كلن لوغو دوعينيو شوهاددي كو شهيدي دغمدا عيلير او اي كاميد اهايين كورنيل يونس حسن صبريه iyo كورنيل عبد الله محمود عبدي iyo انتي kale ee la shahiiday ayaa ka dhacay maanta galinkii dambe hotel durbin ee magaalada muqdisho kulankan ducada oo ay ka soo qayb galeen xilibaano wasiiro gudoomiyal saraakiil dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu duceeyay shahaadadii ku shahiiday degmada ceeler waxaan ala ka wada rabaa annaga dhan meeshii ay ku baxeen nimankan saraakiisha inaan annaguna aan ku baxno kornel hadda kornel yunis nin xoolo la'aan u haysa maahayn nin maaragtay waddan nabada oo maaragtay dowladu ka jirto nidaam ka jirto shaqo ku haysta deggan maaragtay cabsi aysan ka jirin ka yimiday u ahay wuxuu u doortay inuu deegaankaasina yimaado uu ku dhintana waa gumaysiga deegaankaas dadkayna iyo deegaankeena lagu haayo inta ilaahay ka cabsataan dhallinyaraatiin niman da'yaraatiin labada nina maanta labada korneyl ku dhimata meesha nin aan idinka dhallin badnayn kuma jiro waxayna diyaar u ahaayeen inay dalkooda difaacdaan dalna waxaa difaaca dhallinyaro waxaa difaaca ummad isku xiran oo aayaha dambe wax tabaysa aayaha dambe tabaysa intaas kadib dhammaan waxaan rabaa hadalkayga inaan ku biiriyo waxaan hadalka la qabaa dadkii igu horeeyey xildhibaanada iyo wasiirada iyo intii hadalka garan og oo iga horeeyey in laga qayb qaato dagaalka nagula jiro nimanka cadowga ah ee runtii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa uu ku dhahay duubaa liman qatalahum aw qataluuhum laanta janno waxay u sugnaatay qofkii ayaga ay dilaan iyo qofkii ayaga dilaba maanta waxaan u fadhinaa inaan u duceyno qur-aanna u akhrino kana shaqayno hadduu ilaahay yidhaahdo beddelkoodii dadkii beddeli lahaa iyo qaabkii abaabulkii lasuu abaabuli lahaa oo degaanada loo difaaci lahaa waad ogsoontihiin kornel yunis wuxuu ka yimiday dhul foguu ka yimiday dulinimadan iyo ihaanadan ma aqbalaayo meeshuu tegay waqtigiisaa qornaa laakiin ilaahay subxaana wa tacaala wamaa towfiiqii ilaa billaahi ilaahayaa waafajinaya inuu halkaas ku baxo towfiiqduna ilaahay xaggiisay ka timaadaa waxaan rabaa marka walaalahay halkan joogo oo dhallinyarada ah tacsida qof shahiid oo ilaahay dartiisa u dhintay oo naftiisa sharafkiisa cizigiisa badbaadsanayay inaan meel u fadhinoon qur-aan u akhrino waxaa ka sharaf badan inaan doqonta yeyda ah ee dugaagga ah waxmagaratada ah ee deegaanadeenni iyo dadkeenni u diida horumarkay nolosha toddobaiyo cunugga dhashay xilligii ay dhulkaas qabsadeen labaatan jir waay aan weligiis iskuul aadin labaatan jir aan weligiis iskuul aadin waay walaalahay si gooniyay aniga ay qalbigii igu yeelaan waa nimanaan labadii sano hadda ugu dambeysay isla soo ahlgamaynay meel isla seexaynay difaac iskula jarnay waxa waa adiryaashayna u ahayn saaxiibadayna u ahaayeen sabri iimaan allah naga siiyo intaas kabacdi waa la waramay xildhibaanaa waramay wasiiraa waramay agaasimeyaalaa waramay intaas iyo in ka badan aan la qabaa inaan meesha ku noqonno oon ku baxno oo walaalahay say u shahiideen ka dara inaan u shahiidno dalkii aan xoraysanno innagu waxaan aaminsannahay yaqiin ah dadkaas in khawaarij disha khawaarijna qofkay dilaan yacni amba dila labaduba waa ahlujanno duubaa sidii hadda guddoomiyihii iga horreeyay sheegayay duubaa liman qatalahu aw qataluuh laan jannaad waxay u sugnaatay ciddi disha ama ay dilaan waxaan rabaa markaa taas horta in marka hore aan ku qalbi qabowsanno way naga nasiib badiyihiin maanta annagu meelaan ku dhiman doonno iyo si aan u dhiman doonno ma helno ma khawaarij gacantooda ku bixi doonaa ma innaga guryaheena jiifnaa dhiman doonaa si aan u dhimanayno allah u aclam laakiin iyaga maanta yaqiintii haystaan horta taasina aaminaan rabnaa keligoodna ma ahane waxaa sidaasoo kale ah cid walba oo u shahiiday magaca dalkan iyo dadkan iyo diintan ugu dambeyn xildhibaan yaasiin cabdulaahi maxamuud yaasiin farey oo soo gabagabeeyey kulankan ducada ayaa kula dardaarmay dhallinyarada deegaanada ka soo jeeda in loo wada midoobo la dagaalanka kooxda qawariijta ee al-shabaab waxaad ogtihiin halgankan waxaa loogu jiraa degmada xardheere waxaa loogu jiraa degmada galcad oo aad ogtihiin waa ka furan yahay deegaanka magaalada bood
waxaad ogtihiin in masagawaay iyo waneynle iyo maraysuulay aaga ka furan yihiin. intaasna waxaan is leeyahay dadka laga rabo inay xajistaan oo ay difaacdaan dadka meeshaa fadhiya waay, cid kaloo laga sugayaa uma jirto. waxaan rabaa marka haddii aan ka shaqayno inaanu qofkii kusoo shahiidana inaan dhahno allah u naxariisto, xamarna isku joogno, nagu filnaamayso. waxaan u baahannahay inaan hiigsanno walaalaheen Yuunis Xasan Sabriye iyo Cabdulle Maxamuud Cabdi meesha ay ku baxeen, meel ka qayr badan oo lagu bixi lahay ma jirto. marka inaan hiigsanno taasaa inoogala baahan yahay. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.